أظن أفتاد آمن أخر دوار سيبي أظافر حتى بوري أظن أفتاد كيني أظن هذا اللأسي أعود دسك الناري ألقى واد الرضي الليلة وقت الريني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا أنت بعد باي سلام عليكم سودون إذا كنت جوكتي هالك أنك دون السنوة سنك حياة رخف كتنا الضايا مسكين كلا إلا سكستي عطو سودو هذا وحا إذن هيا هس هستا وحا خاضايا لبويل لبويل واو تخانا كومنتي وكسو قرأ ما بايدين شيء قاعد نو كحمان إلا يا بركس سكستا لكو هذا كشرفة بكس ضدو حلو دي ذكرو هذيك ما بتيم والله أذنك والله مدو حلو مقا عبا مصلح مذي دونا نون لي سيدو كلتو وحا كلتو هستا لمن لما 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 تانيو وحا كلتو هستا لسفين ايو شرم بوي يعني وحا لما كغدو إلا يا بركس شرم بوي هستا لسفين ايو سو هستا وحا لو مقا عدري أذيك un ahaw yaani adiga daawanaayo naftirkaaga la ahaw qofka kula joogo ha noqonin maamt la hamrks el sharma bay wuliyo masrax miday heesta qaaday way kala kacsantaa heesta wax ma laga qab karmo so heesta saarna reaction aan ka bicno wa bilaabayna soo diyaar timaano sida maslah hashkala la sharma midaya somali voice dummy deal on the beach adigo adiga una haw aragtiga la haw ado sahurka haw adigo magacaaga la haw direct waxa ka la dhahay adnan model sidoo kale brazil what the fuck is this english brother nigga produced by bashka abdi bashka ilaah amriks wallahi bashka sa sixty hataba and fanaanka wuxuu wataa dhar military ah fanaanka kale dhar military wataa ninkii xayaatada allah dhar military wataa qofkii daawanaya laakin dharka wataa ilaa hadda arin waa garla macuus ma wadataa maan macuus ma qaadwe ila marks wallahi adiga ku soo digu adiga una haw aragtiga allah haw adoosi xorta ahaw adigu magacaaga allah haw adiga adoosi xorta ahaw yaani yaa lagu adeegsan ila marks kusaal boqolabaatan iyo afartii waxaa la sameey jiray wadana wadan wuxuu kusoo duulaa and then dadka wadankaas ku nool waxaa loo isticmaali jiray adoonsi yacni dadkaasaa la afduubana waa lagu shaqaysanaa ma fahmay so adoonsi ha noqonin yacni adoon ha noqonin xurka ahaw adi free free your life ilaahay mugs raaxayso dunida noloshaada ku baashaan ku soo walaalyaalow adigu afkaaga la haw adigu awoodaada ogo adigu go'aankaaga la haw adigu adiga una haw abu saarax afkaaga ka adkaw waa gartay awoodaadana adil ogow macnaha yacni meesha waxaa samayn kartid ogow in wax la kici kara ma tahay wallah kuwaala yacni muuqaalka ku socdo adigu afkaaga la haw adigu awoodaada ogo adigu go'aan kaaga la haw adigu adiga una haw yey adigu adiga una haw yey adigu adiga una haw yey go'aan kaaga adiga un la haw sidoo kale to muuqaalka qaabka inta badan ay u sameeyeen waa cajiib maslax midayna xawaay febraayo ma urishtay muuqa fudeed meelo ka babooda wallahi kana ku socdo adiga una haw yey adiga ku eeda waa asaaga wax kuma dheera aragaagu haduu dhibayo adoo qos la yaala eega adiga kuwa ku eeda waa asaaga wax kuma dheera aragaagu war dadka qaar yacni markuu adiga aragaaga dhibaayo markay ku arkaan aqo macnaha kuwa waxaa jir moogtahay iska ka dhibsanayo macnaha waxay kugu dhibsadaan ma yaqaanaan laakiin kuwaas markay kaa hor imaadaan walo qosla lay hadoo qosol ku hin xataa iska keen afka kala qaad adiga markaas de gudaha macnaha ayaga koronto ka kacays koronto wallahi kuwaas hadduu dhibayo adoo qos la yaala eega dhinacaday ka ahaadan aqligooga la miisaama awoodaaday kadidaane amusnaan baa la gudaa adigu adiga una haw adigu adiga una haw
you know sometimes aamusnaanta waxa waaye waa power sometimes hata ma dhig karo waa boqolkiiba boqol aamusnaanta waa awood aad u weyn qofa da aragtid adiga ku dhaleeceynaayo adiga de oo shaqo ku leheen waxyaabo adiga aadan hooshaada ahayn kala hadlaayo kaleeto iska ka naceeb mucaarad kuga hadana qofkaasta wuxuu kugu ceebiyaa aqoonin hada aamusnaanta ugu dadaashid su'aalo badan qofkaas uu isweydii doonaa su'aalo badan uu isweydiinaa waxay tahay why qofkan dhan acaanusid oo aamusan yahay ma fahantay aamusnaantaadaaba xanuun ku ah macnaha intaasaa macnaha cudur ugu filan ma fahantay so mararka qaar way haboon tahay inaa aamusnaan adeegsatid ilaahay amarkiis ku soo waa ku sidee warna sidee hoodee maxaa ku diidee capture ma booya hadal soo galay again maanta masrax mid ah adiga iyo dadkii shacabki waxa uu no sheegay adiga sharma ku soo cadeeyay inta kadaad ma ko iide sabar wariya aniga ku gunaqda nabar wariya horta miyo ka degay badar arar wariya sunaca orodo barar wariya sabar wariya aniga ku gunaqda nabar wariya horta miyo ka degay badar arar wariya sunaca orodo barar wariya sabar macnaha ana adiga kugu noqday abu inta badan ma cashan ma boo asagana heesaha marka la sameeyay fanaaniinta kala duwan maslaxa noqdo qadarka ishek deeqsan hanoqoto inta badan macnaha heesaha asiga qaybihiisa kala to qayb aad xajiib waa macnaha fanti boqolkii ba 99 lagu soo fikiraa wallahi kasa ilaahay amarkis ku soo أظن نفتاد آمن أفشر دوال سيبي أضافر حد دبوري أدون نفتاد كيني أقوم تدل آسي أعود دسك الناري ألاك أواد الرقي الليلة واتقريني أظن نفتاد آمن هي أفشر دوال سيبي أضافر حد دبوري أدون نفتاد كيني أقوم تدل آسي هي أعود دسك الناري ألاك أواد الرقي الليلة واتقريني adigu naftada aamin ilaahay markaas walaalada waa walaalada oo beesta dhan ma fantay adigu naftada aamin yani farxad hata adiga sameysan kartid yani wax walba adiga sameysan kartid ilaahay markaas heestan kulli wax badan ay ka hadlaysaa waa macquul in meelo badan ay taabanayso soomaalidu waxay tiraahdaa ii sheeg af soomaaliga si sabab ma hadalka si sabab waa margo qofa laga yaaba in uu iska hadlo laakiin hadalkaas waxa laga yaabaa qof kale inuu saameeyo waa laga yaabaa in meel kale u socdaa waa laga yaabaa in waxyaabo kale yihiin si kasta ahaataba muuqaalka ugu tala galay di Sharma Boy iyo wiilow maslax miday intaas oo kusoo gabagabeenina adiga kale deewa kuma sidii waqtiga quraac sidii muuqaalka loo socoteen muuqaalkan wuxuu ahaa mid cajiib ah ilaahay amarkiis horaad ku sheegay ay waa wada military aniga sidoo kale to laakiin adiga ilaahay hadda aniga waa kala saar lahayn comment goosay noog soo qor hadda jiif ku daawanays musqusha hadda ku daawanays hadda jikada ku daawanays canjeera hadda ugu dul karsanays wallahi ada canjeer saad dhig karsanay waa soo dhaafay ilaahay amarkiis way soo fakatay sixth ayaa tabo kuma sidii daawashada muuqaalkan way ahaan tarowid in la tan iyo kulanti dambo xiiso iyo xamaasad leh barnaamijka mid ka xiga ilaahay caafimaad iyo barbash nabad iyo barwaaqo allah inuu ku nasiiyo wa alaykum salaam